ciidanka kumandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgal gaar ah waxay ku burburiyeen saldhigyo nabadiidka argagixisada Al-Shabab ay ku lahaayeen deegaanada hoostaga gobolka Shabeelle Hoose. Kumandooska xoogga dalka ayaa howlgalka ka fuliyay deegaanada Heehan, Baladul Amin iyo Toratorow oo nabadiidka Al-Shabab ay ku lahaayeen baro control oo ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka. Taliyaha ururka afraad ee kumandooska Danab laba xidigle Maxamed Saleeban oo la hadlay warbaahinta codka ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in ciidamada Danab ay howlgal ku burburiyeen saldhigyo nabadiidka argagixisada Al-Shabab ay ku lahaayeen gobolka Shabeelle Hoose. Saldhigyadaas oo ahaa kuwa argagixisada muhiim u ah isla markaana ay ka soo abaabuli jireen dagaalka dadka shacabka ah lagu dhibaateeyo. Maxamed Saleeban ayaa waxa uu tilmaamay howlgalka in lagu soo qabtay horjoogayaal sare oo ka tirsan nabadiidka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo uu ka mid ahaa horjoogihii xisbada ee deegaanka Heehan, kaasi oo lagu magacaabo dhagarqado Macalin Faarax. Ciidanka kumandooska Danab ayaa gobolada dalka waxay ka wadaan howlgallo lagu ciribtirayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee baxsadka ah.